هتجيب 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 وأنا السلام يا دمانتين شاليد خاتم UK دمانتين أو دياشا يو سيردا يو سياسين تا يو هالجماعة ياشا كسوق بقلي أتمنى السلام يا دمانتين أنت كبعد هالك وحنا سوقنا بيد أو دياشا عشان دياشا إذا سوق بيان إنه المملكة خاتم كتاجرنا ما دامن شاليد خاتم UK تا شاليد أقومي سانك بدن قرب شوك تخاتمو فرمدر كي خاتمو هل كانوا ها أساس كيدي إلى خاتمو ون إلى إس إس سي وهل كانها وحن لسكو أفكار تشاليو دو إني أي أي تاجرتو وهذا الكي خاتمو يسمعن لان وهي كسب بحي وضيع شك هذه الدونة أنا وش الكلام بدأ ديني وحكوا لسكو أفكار تين لتاجرو ما أمرك عصبي الدولة ديان كإثيوبيا هذا kaso lagu madaxweynaha ku meel gaarka laga doortay iyo yakabaritiska soo baxay in lagu taageero nabadgelyada geeska afrika baa la iska gartay waxaan doonaa shirki inaan daadhiino waxaan doonaa halkii aan ku soo dhaweeyo maxamed abdi gurbe oo inaan halkan aayad quraan oo akhriyo ku soo dhawo maxamed bismillaahir rahmaanir rahiim wal asr innal insaana la fi khusr illa alladheena aamanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri صدق الله العظيم صدق الله العظيم شيخ محمد عبد القربي والسلام يا ان انت كبعد وحن دونا وقت غير يعني هوش ددجينو ان وحن دونا يعني الميكروفون كسو وريجيو ان ودياشا ان ميش اوغو مودن ان عرب علم عيد ان كسو دوويان ربا كسو دوواد العرب يا شركاس ان كسو قيب غلي اول لو اها جيري حدنا وانو نهي على كل حال وارين قيمة بدن لرنتي قفصيده وقرتو مركا واحد المغرب شيء مركا إذا ولدي هنا سياط بره ما واحد اللي ينام به اسمه كله إياه هسا مارتن للي يردو قادو أما مركا أنا وهل هسا كلها واحد هاي هسا كاسي نرتو واحد لقي ده دولكو وحول لقيشة لكن قبها خاينة limo oo hanoolaan kii wax noo dhibaayo dherag oo haleecin midka dhaqanka fuliyo marka waxa weeye qofkii daacad oo dalkiisa iyo dadkiisa daacad u ah wixii uu ku shaqeeyo uu qabtaaba wax tar weeye hadii si qofku uu khaayin yahay waxa meel lama gaarsiiyo marka anagu waxaanu nahay umadeeda khaatumo dad u diyaar garoobay inay umadooda ka saaraan dhibaatada iyo waxa haysta way mar oo yimid ninka la yiraahdo Cali Khalif maxay Nairobi yaan ka qayb galay sanadkii hore markuu Mareykanka imaan jiray marka bari baa riwaad aanu sameynay waxay ahayd bari iyo galbeed markeenu dagaalka galaam xarada la dagaalamaynay bari iyo galbeed dawladihii la iska keen raaciye Yurubna aarmigii diiday oo kaama gadayaan saaxiibadeen waan dhaqaan carabta weeyaan iyagana yahuuda oo xun baqoorta loo galiyay ishaara saynu geeyay la garan mayno waaba amankaage war ma hawl iyo weynaan saafato banaayo dagaalkuna sidii hore weynu ka adadkaada marka waxaan hadda isugu nimid inaanu khaatumayadii aan soo galo oo aanu salka u dhigno halkayaga aan ka sii wadno waanu khayri doonaa ilaahay waan ka rajaynaynaa ilaahay inuu xaq nagu taageero naguma jirto fadul iyo gardaro iyo ciir aanu cidna ku durugno ama dalka qaadno waayo marka leeyahay bari iyo galbeed dawladdi la iska keen raaciye waxa looga jeeday Yurub aarmigii diiday oo kaama gareen waxa looga jeeday bari iyo galbeed Hargeysa iyo Boor iyo maxaa leeyahay meesha la garowey dadkii ku noolaa iska ka yar raaciye bal miyaad aragtay colaad laba gobol ka timi oo midna mid kaaga imanay midna bari marka inagu ween u dhaban dhigi karaa labadan gashanka uu qaban karaa inaga ku dheena talada ilaahay waxaan ka bariyay ilaahay inuu nagu toosiyo talada khayr kale amin ilaahay saasan ka toogayna gardarro ma wadno baadil dooni mayno habeen dhow isan dhigaysan iyo qolan baan sooto ku shireysa islaam baa hadlaysa qof du ma raba yahay waxay war haddeer way idin la talin inaan naga taga wali islaam taas la ka fiican ma dhigaysan waxay tiraa haddeer waad naga gardanantiin nooga bax dhulka yaga haddow intaad il kamil ahayde war naga guura
marka hadda waxaan hadalka ku soo gunaanadaya ilaahay talada tusanayna ku taageero ilaahu ilaahu dariiqa tusan nagu hagaajin ilaahu rabbi qadirka ayu talada naga xumeyn waxaan doonayaa hadda inaan ku soo dhaweeyo oday oday Saciid Maxamuud Garaase inuu kelmadiisa yiraahdo reer khaatumo waynu muddaynu ismoogayn hawsheen aanu dhulka dhignay maantana waxaynu diyaar u nahay shay haddaad inta dhulka dhigto dhas baa ku dhaca dhaski baynu ka wargufaynaa dhaski khaatumo fulay waa ka wargufaynaa insha allahu meeshaynu higsanayno waa gaadhaynaa waxaa laynoo ka baahan yahay kalsooni iyo iimaan iyo madaxdeenno inuu cadeecno ujeedooyinkan kale oo hadda aynu ku soo kornay oo matalan kirirka shanaad ka mid yahay kirirka shanaad baa taageeraynaayo waxaana waa ku leenahay waana dadkeenni ma garatay waana maamul cusub oo soomaaliyeed oo cadowgii ka dhex baxay oo gaar isu taagan wey haddaynu khaatiban nahay dad jira baynu nahay oo caana ingiriisku dowladaha kuma jiro khaatumna caynkaasay ka tahay soomaali nin kasta oo ku baqsa wallaahi inaanu gacantaada maydhan wasaq gaadhsiinayn laakiin xoogaa waa lagu kufin karaa oo waad yare ma garatay waxaanu nahay dadkii lugdaanta aynu nahay oo daraawiish baynu nahay oo khaatum aynu nahay oo helgamayaasha la wada ogyahay baynu nahay maanta maamulkii aynu dhisanay oo hadda lixda sano soo socday anigu madaxdeenna waxba saari maayo waxaa ina helay dad ina curyaaminayo oo soomaali ah oo madaxweynayaal ah oo xasan gurguurta ka mid yahay oo faruule ka mid yahay oo cabdigaas ka mid yahay cadow baa isu keen barkaday ditoorkeenna haddii wax kuu socon waayaan oo gurigaagii furmi waayo meel walba faraawa lagu dayaya wax dhibaata ayo wuxuu isa qarabay ma jiraan wuxuu ka rabay keliya waqooyi oo isku darsamay adduunka wax la qaybsada oo koonfur wax la qaybsada cali baana gaday cali baa caynka muxuuna ka gadaa baysteen u gadamay iyagii baa mayaga wax kaa siisanaya maga maxay haystaan wax laga gadanaya waa madaxdan in la ceebayo maaha madaxdan waa inuu taageeraa kuwa dhuunigu qaatay oo dad kale iska raacay oo mar boqol leedahay u soo hadal budlaan su-aalaan u soo hadal waa nasabad nasakan bay ka yimaadeen marka dhulbahanta saxeexa maaha wallaanay ahayn qof dhulbahantii waa ka xishoonaya inuu dadkiisii iyo dalkiisii ma ceebayo ama wax ka sheego oo dad kale dabagalo waa ceeb weeyaan idinkana waxaan idin leeyahay inteenatan dadaan khudbadda ku dhiirayo miyaydin dadkii wada hanuunsanaa baa tihiin dadkan oo weligayo lixda sano soo wada dhagax tuuraynay baa tihiin waa mahadsan tihiin iminkana waa halkaas aynu ka sii wadno oo karaarino hawsha waa halkaas aynu ka sii wadno assalaamu calaykum waraxmatullah alaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu Saciid Maxamuud Garaase waxaan doonayaa halta inaan kusoo dhaweeyo odayaashan israacinaya Cawl Shire Cabdi odayga guud ee Khaatumo waan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo kusoo dhawoo Cawl Shire bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala sayidina maxamed wa ala aalihi wa saxbihi wa sallam ila abantii baadi kulliin wa jami'i diin waxa weeye horta waan idin salaamayaa dhammaantiin rag iyo dumarba waan idin salaamayaa salaanta islaamka idin ku salaamayaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu wa baad salaan aad baan idinku mahadnaqayaa khiyaartina dhalinyarada shirkadda aad dhinaysa caawa soo ajiibtay in aan halkan ku qabsano shirkan quruxda badan ee Khaatumo jaalada Khaatumo ee magaalada tan UK caasimadiisa London caawa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican aad uga soo qayb gasheen iyo sida wacan aad u soo abaabusheen labadaba intaa kadib waxaan ku talaan ka dhiibanayaa aniga odayaasha Khaatumo kamid ah ama asaasayaasha Khaatumo ba 15 kii kamid ah ee Khaatumo caawa inaan halkan ku taageersanahay maamulka Khaatumo ee wada hadalada iyo Soomaaliland la galay inay soo socdaan sideedii inay u socdaan hadii wax dib u dhacaan xagga ayaga aan dib u dhac ka imaanay xagga uu ka yimi qolada
Soomaaliland la baxday laakiin ila Soomaaliland waxa yimaanaysa marka qaatumo iyo la isku duro marka waxa weeyeen hawsha laga gudbo oo Muuse Biixi Cabdi uu ka gudbo hawshaas oo la soo dadajiyo taas aan rajaynayna anaku anaku ah wadayaashii jaliyada reer qaatumo aanu kamid ah rash arintaas aan rajaynayna wada hadalayna si wacan la degdeg loo bilaabo waxaanu taageersanahay horeyna aanu taageeray hadii muddooyinka ka soo wareegtay aanu malaynayo muddooyinka sanad ku dhaw ka soo wareegtay in wada hadalladu socdaan taasoo tolkay wax badan diideen wada hadalada caawana bartayda baan ku xunayaa wada hadalada inaa socdaan baan ogolahay way wada hadalladu maslaxad badan baa ku jirta in dagaal laco anagu diyaar uma nihin waanu joojinay xabad joojin baan sameeynay wada hadalladii baan ogolayn xukuumadii hore tan ka horeysay Axmed Maxamed Siilaan iyo nala galay baan ogolaanay xabadii baan joojinay wax walba dib baan waana dhignay haddii ma aha qolada dambe inay hawsha socosin wadaana ka sida daraadeed wada hadalada inay furmaan oo hawsha dib loo bilaabaan taageersanahay kadib waxa weeye dadka jaaliyada reer qaatumaan waxaan faraya inay shaqadu sidoo u socoto oo dadka doonaya talka doonaya in ma taqaana qaatumo waa lala galay iyo waa lala baxsaday iyo rag baa is magacaabay wax la is magacaabay ma jiraan madaxweynaha inuu dooranay Cali Khaliif baa madaxweynaha qaatumo wali u ah gudoomiyaha baarlamaanka ina Sheekh Cumar ah wali jooga wasiiradii baa jooga laascaan oo aad ogtihiin kul hadda laascaan wada jooga wax is magacaabay ma jiraan dadkan hore magacaabay baa shaqeynaya halala shaqeeyo hawshina dardar hal la galiyo qofkiisa wax kala hayaa de wuxuu hayaa ha keeno aan idinkana dhamaantii waxa idin leeyahay wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh aad buu mahadsanahay Cawil Shiraac Cabdi oo guud ee khaatimo waxaan doonayaa hadal inaan bal gabdhaha aan qayb ka siino waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo Aashim Maxamed inaan ku soo dhaweeyo bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaamayaa golaha sharafta leh rag iyo dumar ba haa waxaan isugu nimi in golahan inaan ka taageerno maamulkayaga khaatimo khaatimo waa muqaddas dadba waxay yiraahdaan khaatimo dad baa leh dad ma laha qofkii dulbahantaahiba waa khaatimo aniga tayga dhaadhacsan laakiin de ninka reer kale ka dhashay isaga marka halku u jeedo isaga og waxaan maanta caawa halkan isugu nimi inaannu taageerno wada hadalka Soomaaliland iyo khaatimo waxaan leeyahay reer Soomaaliland Muuse Biixi waxaan leeyahay Muuse Biixi oo Soomaaliland ku jirimeyso qol reer ugu jirimeyso Soomaaliland waa la wada degaa dadka reer Soomaaliland dad qaar aan ka sheekaysana waxay ka dhaadhacsantahay Soomaaliland in isaa qoon leeyahay Soomaaliland waa Soomaaliland Soomaaliland annagu waxaanu dadka Ingiriiska diiday ee in la gumaysto diiday ee dagaalannay ee rag iyo dumar ka yaguba diyaaradaha soo gabdhaha iyo diyaaradaha soo rideen ayaanu annagu nahay in ha eegin oo ha naga eegin caad qaatayaasha yaryar ee daydiin imanaya dib nin waliba bariiskiisa uu ordayo reer khaatimo maaha annagu waxaanu nahay daraawishtii soo halgantay hadii aad na dhayalsato anagu darwiish baanu nahay intayada daraawishtii waanu ku filannahay inaanu habeen iyo maalin wadankayga kula soo noqono laakiin bil ixtiraam weli waxaanu ixtiraamaynaa wada dhalashada la wada dhashaday deegaanka la wada degan yahay colaad iyo dagaal iyo dhibaato waxma keento dagaal wiilba ku dhintay wiil kuma dhasho waxaanu leenahay waa inaad arinta aad dardar gelisaa xaqiina ay ka jiiftaa anagu diyaar baan u nahay wada hadalka diyaar baan u nahay Soomaaliland inay nabad noqoto anagu Soomaaliland baan u nahay anagu Soomaaliland baan u nahay waxaanu idin leeyahay Muuse Biixi arinta weyna dadajisa Cali Khaliif ilaa iminka waa madaxweynihii khaatimo xafidullah waxaan leeyahay is soo nooleeyo madax sare u qaada dalkiina soo cishada magciini soo cishada magci daraawishta wad baabiseen soo cishadaan idin leeyahay anigu waqtiga laga bilaabo awalna aan aha khaatimo Cali Khaliifna ninka Cali Khaliif nacebow Cali Khaliif waqti yar baa u haray uu tagayaa had burhaanukum soo diyaar garoobe kala wareega Cali Khaliif kaalay oo wixiina haydiin dhadhamo wixiina ku mintida oo kaalaya oo dadka wax la qaybsadaan idin leenahay waa idin salaamayaa dhammaantiin golaha sharafta leh intay dhageysanaysaa
عايش محمد أبو بانسون تاي أدل بانسون تاي إيه وحن دوني أدري أوديبو سارة شعبرة وحن دوني أوديبو كسر أبو سارة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان تذكر هرقاتو ما يسقوا يماشى وان سلام ويا سلام كبعدي أنا وحير ده هذا الكوال صاد يارسل اسكمودهم وقت قفنا مسكحتك كنا قفنا وصاد يارسل أنا وحنا ما صاد يارسن تذكر افتهم ده هذلنا سده هبرتي عاشم فيه مركا وحين وشيء جيا غير خاتمه إلى هاي حق هاي نفهم سينا نورن لها مدحويله إن على خلف كردنا إنا آمن تان وسيستم كونا وضو إنا نؤمنه تدب واحد إلي عالي بقى حنبارتي خاتمه على محنبارا إننا على هلك فوقيني إننا قد بدأ وتشيديني دينو تاجر وينو علي أو إنه حكدي وين ده حما مركا وحن له أنا وان تاجر سنة على خلف كرديو أرنت وضو بقول كبر بقول وانكو تاجر سنة هاي إن نسمان لان هشينو سكود جام بينو نهاي وين وضد دلناي أنا وانكو تاجر سنة هاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طيب ما حسنت هاي سهرة شعب برا أدون سلام ما حسنت هاي أدنى عندهم يعني وديبو إن سين عبد الجليد إن أنا لهو سودو سودو. بسم الله الرحمن الرحيم هلك وحنك السلام يا دمان دوينا شرف تله إرر خاتمة يقولها نسقوج ميت وحن كلو سلام يا مدحوينه إن شرف تله حفظ الله على خليفة كلايد أيان هلك إنك سلام يا إن وحن كسلام يا إن يا دمان مدح إن خاتمة ودم أيان هلك إنك سلام يا إن دد با هلك وحي كشك يا إن خاتمة ويا بابي يا خاتمة ويا كلا تكتي وحن وشيء يا إن أيان خاتمة بابين كلنا تيجين أجنده يوجد دودنا إيميل تهاي ونكسل قارة يمدحوينها يا حفيد الله على خليفة كلايد دنتي سيدد كدد كيسة يدد تدل كيسة وكسل قارة يو إن إلى دالينا يو الله أمس يدنا لا وياشا دد كلو شقينا يا لكن أي تهاي أجندها خاتمه يوجد دودنا إيميل وحرن تهاي een waxaan kala oo aan halkan ka salaamaya oo aan taageeraya een dawlad deegaanka Soomaalida kilinka shanaad isbeddelka cusub ee ka dhacay iyo madaxweynaha cusub ee qabsaday kilinka shanaad. Salaam aleikum. Wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Een waxaan ila weynay inay seenab qaxaf Itoobiyaan ahayd bani laawi ee waa maasantay ee qaybtii siyaasadaan ugu gudbanay waxaan u yeeraya آمنة مرسل حاج عمر عيرباب هو سياسةنا سياسة إثيوبيا يكسوالي أوور هايسا أبواننا سوالي ما دون خود إرتاي هل كنا بدنا سوق الشيء بدون كسود ويجي كسود وآمنة ما تسنتهاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قلها والسلام يا رجل الدمر نعد بانو قفر حسن عاو إن إدلتشو وهالكن لو بورك لك قرشفة يا خاتمو خاتمنا وين قادنا يود هذا وحين هذا سوشيجي نماها، and وذا هذا الكنا هران أتاجرنا ما أنت تاجر من هران أتاجرنا أي صوت هاي وحان أرندت يدني كشرتو، and مدحوينا هني بروفيسور كعلى خلف قلينا وقدم بيننا، and أنت أنه هلينو ماركتي and حقوق ضيعة وقدم بيننا، ده سيدا أنا شعب نمو به جامية شنن أم أفرن ما هو جامسو. isagay inta kala shaqeynaysay ka hooseysaba way ku taageerayna wada hadalada waxaan jecelahayna in mid dhalkeeda la helo oo midheeda la gurto ayaan insha Allah ku tali jirnaa een sideedana waxa la yiri 10 nin oo mabda isku raacday cadawna way iska celiyeen ciil la waabiyeen waxa weeyaan in maaragtay mujtamac dhan uu wada qararo waxa ka fiican in kuwa la tile oo wax qaban karta oo shacabka u naxaysa oo dalka u naxaysa إن شاء الله نلاه إذن كي ونسوقينا وحنوم علينا يا بروفيسور كونو نوجا إلديري هاي ونوجا قوم بدني هاي عيانو هاي ستا إن شاء الله أنا وحي كسب خير يا نكر جينينا سمال لنا سيد الشيء وحويان ده سمال لنا دل بالجود هي دد بالجود يا سكدوبا لكن أنا قلت طور تقوى الطاق أدب نقصور جينا حنو لنا هاي كبدر لك على دقو وهذا هذا الكنا هالكيسي هالجا وضو هنا لقى مدرجارو هالجا سل هالجا سلجارو وهذا اللي عنده شيء تما يو بلا صعونة يا دلهم أبغى هنا نملاين يا وقت كي مره هالقاعدة اللي هوا اللي شو جا أنت أمريكا عندها فو
maxay ahayd waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga diraya shacabka reer Ogaadeeniya anuu kulay odhan maayo kilalka shanaad laakiin shacabka reer Ogaadeeniya ee aan ka midnahay ee qayb ka nahay ee dhul weyn ku leenahay iyo madaxweynaha cusub ee qabsaday Mustafa Muhammad Umar waxaan u leenahay waa ku taageersanahay dulmi badan ayaa ka jiray dadkuna waa wada qabay dulmigaas laakiin hadii aad maanta qabsatay insha Allah cadaalad ayaan ku sugeynaa gobolkaas cadaalad gobol Balaadhan baan ku leenahay hadaanu shacabka reer Khaatumo waxaan uga baahanahay madaxweynaha cusub anagoo u hambalyay inoo taageerayna xaqayagii gobolka inaannu helo gobolka waanu ku dulmaneen waxba kuma aanan haysanin warshad ceel iskuul tacliin dhaqtar midna kuma aanan haysanin waxaanu ka codsanaynaa xaqayaga inuu banaanka noo dhigo madaxweynahaas anagoo taageerayna waanu ku faraxsanahay inuu gobolkaas xaqiisa helay aad iyo aadna waa u taageerayna waanad salaamantihiin aad iyo aad baad u salaamantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh aamina mursalaad baa mahadsan tahay waxaan doonanaa inaan u soo wareegno qaybtii siyaasadda nimankii madaxda Khaatumo halka fadhida dadka oran kasta wada madax yihiin waxaan u yeedhayaa Colonel Cabdulqaadir Axmed Maxamed Colonel Cabdulqaadir ku soo sandoon ku soo dhawow بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين دمان مدن يمروين وادي السلام يا ارغاتمو الهي با مهادس كاله او هلك انو كو كلنسيي وا نعموين كالهي و هرتا وا صح انو دي شير قبرنو او دادكا ارغاتمو لوعي قليو ارمها iyo waxyaabaha hadda ka dhacaya ama deegaanka noqoto ama siyaasada Khaatumo iyo Somaliland heshiiskii ma garanaysaa Khaatumo iyo Somaliland inaynu Khaatumo haddaynu nahay in soo dhaweynay dawladda Khaatumo iyo xukuumadana aynu mas'uul aynu ka tahay wixii arrimahaas iyo deegaankeena iyo siyaasad ahaan aynu markastaba uga dambeyno markastana aynu support gareyno wixii xukuumadeenu ay inoo soo goyso taasi waxa weeye markastaba inagu waajib ina saaran weeye arrimahaas waxa weeye madaxweynaha Cali Khalif Galeed baynu hormood inoo ah isaga aynu uga dambeynayna hadii la eego Cali Khalif historigiisa iyo taariikhdiisana waxaan u maleynayaa deenin Soomaaliya oo maanta xagga aqoonta iyo maxay tahay xagga maadigana deenin meesha uu ka gaaray ma jirto xagga senior marka la eego inta uu yacni shaqeeyayna deenin ugu yaraan 10 sanadood soo shaqeynaya weeyo experience aad u fara badan dalka ma garanaysaa dee ku leh ilaa iyo ra'iisul wasaare ka soo noqday ilaa wasiir ka soo noqday dawladdii hore xukuumadan Khaatumana de madaxweyne ka marka waa nin kulli international community kana deg ka ma garanaysaa aad arrimaha Soomaaliya wax looga weydiiyo inta haddaan ka gudbo waxa weeye qof binaadana hoo weyn arkayna de wax fara badan oo mucaarad ah ama xageena ka timaado ama xagga Soomaaliland harimihi wada hadalkii dib u dhac ku yimaado inkastoo anagu aan sababayn ay leeyahay waxa weeye waxa xayaaba fara badan oo maxay heeteen pressure ah ama ka timaado xagga deegaanka oo deegaano waxa weeye colaado beeleed ama ha noqoto arrimahan xagga koonfurta iyo dawladda Soomaaliya iyo qoliyahan Puntland oo bariyahan ba waday inay wixii ka dhigaan wax isira waxaad moodaa dalka intii Itoobiya gacanta loo geliyana waxa weeye xuduudadeedu waa la wada yaqaanayo nina kuma xad gudbo intii Kenya loo gacan geliyana waxa weeye xuduudkeeda waa la yaqaanayo laguma xad gudbo waxaad moodaa intii waqooyiga Ingiriiska xukumay in dadku ay yiraahdaan la garan waayo la yiraahdo xuduud ba ma jirin marka de xuduud bu dalka kala lahaa Saudi iyo Nord bu kala ahaa haddana sidii un bay ku socotaa lixdankii wixii de qaabkii la isugu tagay waxay ahayd qaab yacni Soomaalinimo ah oo waqooyigu de markii aanu qoladatan reeshii saxaq markaanu kaftamayna waxaanu niraahnaa warde markii aynu koonfur tagayna
أنا وحنا ذكرنا رواة بحاشة بل أفرت إن شاء الله كده جه إنه بحاشة بل أفرت إن شوك هادينه وبل إنه وحون دي مقرنة ساعة إن كسي وضع تشنعي إنه بل نماك هو تجن أو نماك يين مركب يسجع عنقل وين وجود دي إنه وحير هذا بحاشة حماسة يصوم على النما يقير مركب سعتي وحي مركب ماشي اللي تجينا ده وح كلك صوب حي نمان برشواسينا أو تليان تبابري oo waxa weeyay arkay niman iska socdo oo maxba u diyaarsaneen day waxa yiraahdeen kuwa kan waxba weydiin bayno marka haddana waxa weeyay lixdankii qaabkii lixdankii maanta Soomaaliya dib ugu soo noqotay waayo waxa wax dastuur ah oo ay kala qorteen ma jirin wixina dagaal qabaa'il oo ku soo dhamaaday Soomaaliya mid wal meel waliba nin waliba tuuladiisa ku soo noqday marka waxa weeyay hadda waxa weeyay waxa la rabaa in wixii ma garanaysa in la sameeyo foundation-kiin misna dib wax loo sameeyo loo dhiso oo halkii lixdankii aynu maanta waxa weey halkii oo kala ka abaarno marka si aan mar dambe arintaas inoo ku dhicin oo khalad dambe u dhicin waxaanu rabnaa arimaan hadda khaatumo iyo Soomaaliland inay noqdaan arimo ma garanaysa aan mar dambe inaga dhixdeena horta aynu wax ku heshiino waxa weey hawsha ta markasta ragba u fara dhub dhuban ragade u fara dhudhubana professorka de number 1 ka en haduu san arinta tan ogeyno inay mira dhalaysana de waqtiba iska ma dhumiyeen laakiin dadku way degdegayaan en waxaad moodaa in wax bislaaday inay iska rabaan war wuxu in laga shaqeeyay rabaan in waqti la galiyo bay rabaan in waxa weeye en dhaqaale lagu huray rabaan in wax kasta naf iyo maalba loo horey rabaan wax intu iska bilaabmo biritana aad midhiisi aad guranaysid dema jirto anbiyaadii Ilaahay baa waxa weeye guriyoodii laga wada saarayay waxa weeye maxay tala dhibaateenayay Ilaahay baana doortay oo soo diray sidee qof bini aadana marka waxa weeye intu halgan bilaabo waxa weeye isla nagasti deega wixii midheedu u guran kara waxa weeye dadku waxa weeye inay fikaraan waxaan waxa weeye way gooreynu gaadnaba waynu gaareyna weeye hal la sabro waynu gaari doonaa arrimaha hadaan ka gudbo khaatumada Soomaaliland waxaan rabaa arrimahaas inay soo gabagabaan heshiiskiina waxa weeye sida loogu tala galay loo fuliyo xagga Soomaaliland bay arrimuhu bariyahan oo dhan ka yaani xanibnaayeen anagu xaggayga diyaar baanu markasta ahayn marka qolyahaasina waxay la tahay haddeer inay diyaar yihiin wixii la soo gabagabeeyo oo laga run sheego ayaanu soo dhaweynayna xagga kan Itoobiya iyo kiilka shanaad iyo jigjiga waxaanu soo dhaweynayna madaxweynaha cusub ee Mustafa Maxamuud Cumar madaxweynahaas maxay tahay cusub ee la doortay ku milgaarka aad iyo aad baanu soo dhaweynayna hambali aanu leenahay dadka kan reer qaatumo deegaan fara badan baanu dalka ku leenahay deegaankaasina waxa weeye wax fara badan baa tee anagu markay dhulkaygu magaranaysa ka maqnaa xuquuq fara badan baa naga maqnayd waxaanu jecelnahay in madaxweynuhu u eego dadkaas wax xuquuqdoodii wax in fara badan ka maqnayd inuu eego oo waxa weeye maxay ahaayeen dee wixii maxay ahaayeen xuquuqo ka maqnayd inay helaan haday noqoto wadooyin haday noqoto ceelal haday noqoto waxbarasho haddii caafimaad noqoto wixii xuquuq kasta oo dadka kale leeyihiin badeena helaan wixii awood qaybsiya oo dalka de power sharing ka de la qaybsanayna deenaan wax ayaga xallo aanan cidna u daba fadhiisan madaxweynaha saasan aanu ka codsanayna waana mahadsan yahay waa shirkuna waa xawi waa salaamaya iyo umada reer khaatumaba assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبد القادر أحمد محمد كل الصندون ومهتسي هاي ميلا بضم بسا طابتي وحندوني هادنا إنا هنك شركي هنين وقسوه قبا قبايو ودوا عيدنا بحضل ساين شرين وسيرك وسيرك هور خيراتك حكومة دي اندشال اتكلانا نوغو هادا وقومغا حكومة دا ننكوغ نايمة شرتي عبد فارح محل علي برالي انو نوسو قبا قبايو شركة كوزو دو عبد فارح أمهد سنتهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شركة شرفت لي عاوة هل كان ليسوهي ميد غير خاتمو أي سيغي مادين أنا مقع بقى موبحي هو Great Britain غير خاتم عاوة شركة
marka runtii aad bay u salaaman yihiin waliba dadka meelaha fogfog ka yimid ee weligood u taagnaa arrinta khaatumo meel walbana kasoo maaratay maalin walba soo meeshaa fog uga imaanayo inta aadan ka gudbo waxaana halka salaan uga dirayaa golayaasha reer khaatumo dastuuriga golaha wasiirada golaha baarlamaanka golaha madaxweynaha gudoomiyaha baarlamaanka dhammaantood waa salaamayaa shicibka reer khaatumo meelay joogaanba waa salaamayaan waa salaamayaa waayo shicibka reer khaatumo maaha uun intaa meel isugu imanaysa ee halka joogay meel kasta uu joogo degaankaas inta tigiisu uu leeyahay dadka gobolada sool iyo sanaag iyo cayn degan hataa hadduu mas-uuliyada ka hayo meel kale waa reer khaatumo intaa markaa ka gudbo qodobka aan u gudbayaa waxa weeyaan wadahadallada horeyna loo taageeray haddana la taageeray ee somalilan iyo khaatumo dhex maray runtii waxaa dhacday wixii lasoo maray wayna ogeyn dagaalkii bishii march 1983 bishii march dagaalkii ka bilaabmay haya meesha layaa haya maalin isma taagin wajiguu doonayay hal ahaado maalin isma taagin dagaalkaasuna wuxuu u dhexeeyey dadka reer khaatumo iyo beesha dhexe hadda waxaad ula baxdeen ayuu maaragtay ayuu u taagnaa dagaalkaas wuxuu joogsaday wadahadalladii addisababa caynaba jabuuti lagu galay ayaa xabadaas istaagtay ciidamadii la kala qaaday dadkii isdhexgalay horta waa wax ilaahay loogu mahadduqo in markii ugu horreysay xabadaas ay joogsatay ay tahay muddadaa dheer wadahadalkii runtii reer khaatumo ilaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa ilaa shacabka reer khaatumo wadahadallada waxay tuseen kalsooni way taageereen waxay muujiyeen kalsooni wax condition aan ku xidhnayn si loo helo khaatumo iyo somalilan wada heshiisa oo aayadooda ka wada tashadaa si loo helo ayaa kalsooni boqolkiiba laba boqola ayaa la tusay mida aan leeyahay waxa weeye arrintu haddii ay maalinta ay joogto ay khaldanto lama sixi karo lixdankii wixii dhacay dhacay ayaan ilaa hadda la sixi kari laayay arrintii 91-kii dhacday khaladkii dhacay ayaan weli la sixi karayn oo aan weli la sixin boramatii ka dhacday ayaan la sixi kari waayay ilaa haddeer ay meel alaaliya meelay ay ku dhammaatay aysan jirin puntland iyadaa dhashay dagaalada iyo khasaaraha badan dhimasho iyo dhaawac iyo maalbale waxaa dhashay khaladaadkaa la galay waroy haddii maanta khalad la galo oo arrintaa annagu haddaanu reer khaatumo nahay kalsooni boqolkiiba laba boqola sidaan hore u yidhi ayaanu galay haddii maanta mistiig la galo wale konton sannadood oo dambe inayna dib u saxmayn haddii beesha dhexe ama maamulkaas uu musabixi madaxweynaha ka yahay iyo golayaashooda culimaaudiinka odayaasha salaadiinta waxaan leenahay horey annaga haddeer maba hanjabayno laakiinse haddii ay jiitan baa muuqda jiitankaasu ma anfacayo jiitankaasu ma anfacayo waxaan muuqata in xoogaa arrintii gaabis galay annagoo u samrayno oo dee samarkeedii sugayna haddana waxa weeye jiitankaasu mid arrintaa taageeraya maa arrintaasna halkaasa kaga tegayaa waa inuu jiitanka ka baxaa baan leenahay annaga xagga yaga waa muujinay hadda ogow oo waxbana dhulka nagama yaallaano muxuu ahaytay ma aha aniga hadalkaygana hadda hanjabaad laakiin arrintu inay sideedii hore iyo si kasii xun haddii aan jaaniskeeda laga faa'iidaysan inay aadi doonto haddii la dayaco oo ay aan muxuu ahaytay siday tahay waxba looga qaban meeshii aadayso waa garanaynaayo waa meel uu intii lasoo mari kao markaa taasna xil ha layska saaran leh arrinta etoobiya arrintan
geeska afrika dhamaanba een isbeddelka ka dhacay aad iyo aad baan hodan oo nagu reer khaatumnahay soo dhawaynayna haday tahay een muxuu ahaytay Itoobiyada guud isbeddelka ka dhacay iyo haday tahay deegaankan Soomaalida ee boqolka sanadood iyo dhidka badan la gumaysanayay oo dhibaato ku jirtay ee marsha loogu ku jiray haday tahay een anagu waxaan u soo dhawaynaynaa maamulka iyo isbeddelka iyo madaxweynaha cusub iyo golihiisa wasiirada cusub ee maanta magacaabay dhammaantood waan soo dhawaynaynaa waxaanu leenahay een waanu diyaar baan ku nahay dhulka waa wada leenahay een xaggan iyo xaggaba waa degnaa een horumarku waa naga maqnaa dhibaatada een muxuu ahaytay dhulka lagu hayay anana waana lagu hayay een intaa kale waxaan ku darayaa wadahadallada ONLF oo ahayd qolada keliya ee wadaniyadii Soomaaliyeed kaga hadhay ee xaqoodi u dirirayay intaas een waxaan leenahay een wadahadallada ay federaalka Itoobiya la galeeyaan aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa alaalkayga waxaan kaga tagayaa een dadka Soomaaliyeed ee degan Soomaalida galbeed ama dowlad ama deegaankaas war wixii dhaci lahaaba way dhaceen wax kasta xalay dhalay ha laga noqdo ha la isafiyo een ha la isu samro South Africa wixii ka dhacay waad ogeydeen intii la isku meysanayay Rwanda waad ogeydeen wax daadkaas ha qaado wixii dhacay xaggaana daadkaas ha qaado chapter cusub ha la bilaabo ha la isu wada tago qoomiyadda Soomaalidu waa inay noqotaa mid waa inay xukuumadda la shaqaysaa een guul baan u yidhi markaas aan annagana badbaadin kartaan hadaan Soomaali nahay idinkuna aad badbaadi kartaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin shirkuna waa salaaman yahay aad oo shirkuna saas u inoogu soo xidhan yahay een de waa hal la dadaalo reer khaatumow guul iyo gubnimo waxaan kala soo dhaweynaynaa madaxweynaha la doortay Mustafa Maxamed Agjar isna waa soo dhaweynaynaa qof walba dhulucu doonaya ugu yaraa laakiin dowlad deegaanka Ethiopia baan idhaahda qof walba laakiin dhulucu doonaya kulay inkastay Amina iyo Cabdi iyo hawlo kale meel kale aadeen waa soo dhaweynaynaa waa garab taaganahay waxaan doonaa dalku dayici hore uu galay inuu ka baxo Ilaahay hoggaamiyo cusubna uu soo saaray kumadiisi waxaana waa garab taaganahay walaalka Soomaaliyeen ee khaatumana waa garab taaganahay odayaasha iyo gabdhaha iyo waxa weeyaan gudiyada iyo madaxda halkan isugu tii wadan waa salaamaya aad baad mahadsantii dhamaantiin sidaa iyo habeen wanaagsan